ina ku wareejino deeqdii aan ku ballan qaadnay habeenkii dhowd madaxtooyada ee dhannayd 500,000 telesome group ay ugu deeqeen suuqa waaheen iyo 500,000 oo dollar oo shaqaale weynaha gruubka telesome iska jareen uguna deeqeen suuqa waaheen. shirkadda telesome group ayaa guddiga ganacsatada iyo culimada ee qaadan ururinta suuqa waaheen ku wareejisay lacag dhan 500,000 oo dollar iyo 500,000 oo dollar oo iyaguna ay bixiyeen shaqaale weynaha shirkadda telesome. mas-uuliyiinta shirkadda telesome ayaa hore u ballan qaaday in qaadanka suuqa waaheen ay kaga qayb qaadan doonaan lacag dhan $500,000, taasoo ay maanta si rasmi ah ugu wareejiyeen guddiga. anagoo ah telesome group waxaan uga mahadcelinaynaa guddiga culimada iyo ganacsatada ee suuqa waaheen oon anaguna qayb ka nahay, anaga wada joogna telesome group Daaresalaam baagna ugu nala joogo. waxaan halkan uga mahadcelinaynaa mar labaad guddiga meel kasta ay joogaanba. waxaan halkana rabnaa inaan ku wareejino deeqdii aan ku ballan qaadnay habeenkii dhowd madaxtooyada ee dhannayd 500,000 telesome group ay ugu deeqeen suuqa waaheen iyo 500,000 oo dollar oo shaqaale weynaha gruubka telesome iska jareen uguna deeqeen suuqa waaheen. marka ilaahay waxaan ka baryaynaa lacagta intaa la-eg inuu u barakeeyo oo uga dhigo beddel kheyr qaba waxyaalihii uga gubtay suuqa. sabri ibaana ilaahay ka wada siiyo dhammaan dadyowgii ku waxyeeloobay. waxaanan mar labaad ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay iyo kuwa raba inay ka qayb qaataan dhammaantood. iyakana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. miisaankiina xasanaadkana allah ha ku kordhiyo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. halkan maanta waxaa wada jooga guddigii ganacsatada iyo culimmada ee hawsha waaheen ka shaqaynaysay iyo shirkadda telesome iyo gruubka oo dhan, maaragtay bangigeeda iyo howlaheeda oo dhan, iyadoo xubinna ka ah asaaskiina wax weyn ku lahayd runtii guddida abuuritaankiisa. maantana maasha allah sida caadada u ahayd ay mar walba samayn jireen lacagtii ay ka ballanqaadeen inay hawsha iyo dhibaatada dhacda kaga qayb qaadanayaan, oo 600,000 oo kuna 500,000 oo gruubka ah iyo 500,000 oo shaqaalaha ay maaragtay iguna ku deeqeen ayaanu ka guddoonnay. ilaahay waxaan uga baryaynaa meeshay ka soo saareen inuu khayr laba u geliyo. ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu ku anfaco ay noqoto shirkad jirta oo waarta oo maaragtay kor usii socota bismillaahi alkariim. waana uga mahadnaqaynaa mar walba si ay uga qayb qaataan dhibaatooyinka qarankan ku dhaca iyo soomaaliya guud ahaan meelay joogaanba wixii ku dhacayna ka qayb qaataanna markaati waa looga wadayahay. shirkadda telesome oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn somalilan ayaa tan iyo masiibadii dabka ka kacay suuqa waaheen dhowdii bishan waxay bulshadooda la garab istaageen taageero mugle oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadkooda, iyagoo dhinaca kalena ganacsatadii u qaybiyey dallaayado ay kaga harsadaan cadceeda daran ee jirta. xamse xayd, wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa.